xildhibaan Faisal Abdulle Guleed oo kamid ahaa xildhibaanadii ku guuleystay aqalka hoose ee mudanayaasha cusub baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa lagu sameeyay magaalada Garoow xaflad lagu soo dhaweeyay oo kamid qoshadiisa xildhibaanada aqalka hoose sidoo kale nasta munaasabadaasi waxa lagu soo gootiyay ergadii meelaha kala duwan ka timid ee xildhibaankani soo dooratay munaasabadaas waxa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal wax garad abwaaniin agaasimiyaal kala duwan iyo mar sharaf kale qaar kamid dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa qabab kala duwan waxay ku cabireen soo dhaweynta xildhibaanka cusub Faisal Abdulle ee umrigiisa dheere Allah ayuu caruurtiisa codkaba u barakee cadaab Allah ayuu cadaabkiisa ka dhowr meel ciriiri ah cadawgiisa eebba wuxuduudiisa kala jabi uruqdiisa eebba caafimaad ku falasi cilmigii codkiisana eebba uu la caashaqo waa calaamasaaray allah yahay wa soo celin calanka iyo ciidunayay dhankaaga ciil mudan budlaan baa ku cugatay marayay calaa calin waxa la isku caayay cabduqmeed iska ogow cabas iyo watiin iyo cammaan dheega kaga xiray abwaan caana baana haye cadilow iga ajiib marka koowaad dowladda dhexe oo aad ku biirtay baarlamaankeeda aqalka hoose waa tii soomaali isu keenaysay weeye waa tii soomaali midaynaysay isbeddel inaad keentaan haddaad tihiin baarlamaanka cusub baa la idiin doortay saasaa la idinka fadhiyaa dardaaranka maanta halkan aan kaa siinaynaa waxa weeye inaad soomaalinimo ku shaqayso isbeddel la keento kuwa ugu firfircoon isbeddelka keenaya inaad ka mid noqoto weeye laba waxa weeyaan budlaan baad ka soo dhex baxday xuquuq asaasiya ayay ku leedahay dowladda dhexe ilaa iyo hadda intaan ognahay xaqeedii iyo mid u dhow kama helinin waxaan kaaga fadhinaa adiga iyo kuwa la mid ah adinkoon cidna dulma inaad soo dhicisaan baanu idinka fadhinaa cumar cabdulaahi faraweyne gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaan Faisal Abdulle Guleed uu yahay shaqsi muwaadin ah lehna waxqabad fiican waxaan rabaa marka ergada beelweynta halkan fadhida inaan si gaar ah u mahadcelin waxaan u mahadcelinayaa waxay doorteen qof reer Puntland run ahaantii oo Puntland matali kara oo aan naqaan baryahan dambe waxaa badatay xeel baa halka qolaa wato urur baa wato waxaan u maraynayaa Faisal cidaan reer Puntland ahayn ma wadan baan u maraynayaa waa reer Puntland iswey aagal wuxuu sheegay gobolka mudug ergadu inay ahayd Faisal waxaa lagu lahay gobolka mudug waa yahay ergadan waa reer mudug gobolka barina waa degan yahay oo facebookada waxaa lagu soo qorayay sherbiyo biyo heshay sherbiyo soo garmaysaan annaguna caasimadii baan nahay waa saldhigii baan marka waa wadaleena waa markii buldaanta rada laga soo tago weyn gobolladan ka hadlay gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Faisal Abdulle Guleed waxaan uga mahadceliyay ka soo qayb galayaashii munaasabadda lagu soo dhaweynayay iyo ergadii soo dooratayba sidii hufnaanti lahayd ee ay ula shaqeeyeen hadalkii intii daqdaan ahaa loo yiri waa la yiri intii ducaa ahayd oo la yiri waa la yiri anigu waxaan leeyahay oo ku darayaa marka hore xildhibaan xil qaaday oo Soomaaliya oo dhan u qaaday oo Puntland u qaaday oo gobolka mudug ku soo jeeda u qaaday oo gobolka bari oo hadda laygu tirinayo asagana u qaaday beesha mudug keliya ma degana bari bay degan tahay karkaar bay degan tahay Itoobiya degan tahay meel kastoo ay degan tahay xildhibaankooda baan intaa waxaa la iga doonayaa isku xirkooda midnimadooda cadaalad u samayn intaba insha allah igu soo duceeya in ilaahay isulan siiyo intii musharaxiintii ila soo dirtantay oo hadda ka joogaya intii intalaas shayba waxaan leeyahay saaxiibyaal
مرحوري يهدوا وحنونا هاي تدولا على هذا الشيء انتي مسكحة انو كي جرتي هذا السلاحيدة غير كو حقوق قبتا ايو انتا اناني كي جرتي انتا هو هذا مديننا عدو فتاة عبدالله كالسان تيفي قروه.